qaar ka mid ah madaxweynayaasha caalamka ayaa ka soo qayb galay xalfadii maanta lagu caleemasaarayay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan faahfaahinteeda ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Faaduma Sheekh Cabdullaahi. munaasabadan oo aad u qurux badnay isla markaana si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusay caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ka soo qayb galay in ka badan 120 dal oo ka mid ah wadamada caalamka madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan wafooda ka socota wadamada caalamka munaasabadan ka soo qayb galay ayaa waxa ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Gale, Ra'iisul Wasaaraha Wadankaasi Itoobiya Hayle Mariam Desalegn, iyo xoghayaha guud ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay Michael Keti, wakiilka midowga Afrika, Francis Mandiera, iyo wakiil kale oo ka socday beesha caalamka. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxda hadda xilka haysa, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyaro. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyntiiba hadal ka kooban ka jeediyay isla markaana halkaasii ka hadlay madaxda ka socotay wadamada caalamka iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu hambalyeeyay munaasabadani waxa aan ka faa'iideysanayna fursadani maanta in aan soo eegno wadankii ka faa'iideysano mujtamaca inta leegay isugu yimid in aan hambalyadii shacabiga Djibouti ee walaalihiina niisidno in aan hambalyeyno madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Your Excellencies Heads of State and Government here present Honorable Members of the Somali Parliament Distinguished guests, ladies and gentlemen. First and foremost, on behalf of the people and government of the Federal Democratic Republic, but all the citizens of the European Union, who throughout the darkest moments of your country in the last 25 years have stood steadfastly by you. And I say that in absolute sincerity, and that steadfastness will continue uninterrupted. Ma'ali al-wuzara. السفراء أعضاء السلك الدبلوماسي السيدات والسادة يطيب لي أن أتوجه إليكم بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن معالي السيد أحمد أبو الغيط الأمين العام لجامعة الدول العربية بعظيم التهنئة لكم ومن خلالكم للشعب الصومالي على انتخابكم رئيسا للجمهورية الصومالية الفتحية سلام كدد فرصة وين أيتها مانتا إن أمرك لك أسوي استعقب waxa waxa filadeeyo guushaan aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed Soomaali waxa leeyahay baliyo salaan ka gadaal sida halkan looga wada dhawaajiyay maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka galayso waaye dadkii iga horreeyay dhan ayaa ka hadlay waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan waliba u duceyno ilaahay inuu xilka la garab galo sidoo kale madaxdi hore ee Soomaaliya oo ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gabangabadii munaasabadaasi ka hadlay dawladdeenu waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumadda iyo horeysay ay sameysay in badan dowlad goboleedyadu ay ansixiyeen isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhaweeyeen qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilka madaxtinimada ku guuleystay 8 Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2017 waxaana xusid mudan inay munaasabadan ku soo dhamaatay si nabad ah iyadoo wadooyinka magaalada Muqdisho ay furnaayeen Faaduma Sheekh Cabdullaahi Aden Kalsan TV Muqdisho